بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كني ونحرك وررك كنا سودو هذا ورركي وقدم بي سوماليا. رئيس الوزراء هوري سوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماكي او شيغي ان اوسان قيب كاهين بيانك سياسيين تابون تلان وربحين امورتا سيكو سابسان ايا داوان دونتان. محوس سلقا كوها يا دور كا المد ديانو اي عيدة مدى بي اس افتا ينو واداوان دونتان سوماليا او هاليس او جرتا ان اي ويسعود كا اي كل هيد قرى مدى ميدوبة ما حايت هاي سوابتا واندين سو باهيد دونا قضبا دا اي قضبا دي نوغو سو كردو اياد برامج ورايد كا يغا كو داوان دونتان فضلن هاد ديا دنال كا كو عزوب تا سبسكرابي نوصار موقال كلاي غري او شير غري si uu gaaro saaxiibada badan qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoo ku dhaafo ay noo muhiime balse daawade ku soo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasii ka faafasan aynu ku bilaawnay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaake ayaa sheegay in uusan qayb ka ahayn bayaan ay soo saareen siyaasiyiinta xalinta khilaafaadkii dhaliyada dagaalkii Boosaaso u tagay magaaladaasi 19kii December. Umar Cabdi Rashiid ayaa qoraal uu ku soo baahiyay boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka uu ku leeyahay waxa uu ku sheegay waxaan cadeynayaa in aanan la igala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaanka soo baxay ee hadalka uu xambaarsana Boosaaso dibka soo gaadhay xal iyo baaq nabadeed kaliya ayaa u dan ah ayuu yiri Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaake. Bayaankaasi uu sheegay in aan la gala tashan ayaa waxa ergada siyaasiyiinta ah ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ee isimada ay soo saareen aynan quseynin ergadooda talana aynan ku lahayn oo sidii ay ku balameen waa sida loo dhigay aan markii horeba lala wadaagin ee ay qoraal ku arkeen baraha bulshada oo aanan ahayn mid wax ku taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Isimada u fadhiya xalinta khilaafaadkii keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii bishii hore ayaa habeen hore ay soo saareen qodobo tala soo jeedin ah oo ay u direen xukuumadda Puntland. Qodobkaasi tala soo jeedinta ahaa oo isimada qabaan in lagu xalin karo khilaafaadka shaqaaqada keenay waxaa ka mid ahaa in hay'adda BSF ta ay sii ahaato sideedii hore isla markaana uu agaasimo u sii ahaado sareeye guuto Maxamed Cismaan Diyano. Isimada waxay sidoo kale ay sheegeen in gogol dib u heshiisiineed ay u dhigayaan madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha BSF ta si loo xaliyo khilaafka. Go'aamada ay soo saareen isimada ayaa ka dambeysay kadib markii bishii la soo dhaafay uu Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa BSF ta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa 24kii bishii November soo saaray xeerka madaxweyne oo ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay'adda BSF ta, balse hoggaanka hay'addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadistaasi agaasimaha hay'addaasi ku tilmaamay sharci darro taa oo keenta dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac. Dhanka kalena isimada maalmahan ba u fadhiya xalinta khilaafaadka keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii bishii hore ayaa xal soo saaray qodobo tala soo jeedin ah oo ay u direen xukuumadda Puntland. Qodobada tala soo jeedinta oo ay isimadu qabaan in lagu xalin karo khilaafkii shaqaaqada keenay waxaa ka mid ahaa in hay'adda BSF ta ay sii ahaado sideedii hore isla markaana uu agaasimo uu sii ahaado sareeyo guuto Maxamed Cismaan Diyano. Isimada waxa ay sidoo kale ay sheegeen in gogol dib u heshiineed ay u dhigaan madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha BSF ta si loo xaliyo khilaafaadka. Go'aamada ayaa isoo saareen isimada ayaa ka dambeysay kadib markii bishii la soo dhaafay uu dagaal uu Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa BSF ta, sida uu sheegay Colonel Cabdi Wahaab Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamada BSF ta ayaa ka tirsanaan jiray kuwa horey la isugu oran jiray BIS oo loo aasaasay
xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ciidamadani markii hore waxa isugu jireen military iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo military-ga waxa ku haray BSF-ta halka sirdoonka uu noqday mid ka baxsan. Ciidamada BSF-ta oo xilligaasi la oran jiray BIS ayaa waxa markii ugu horeysay agaasime ka noqday Maxamed Aadan Bidar. Cismaan Diyaano waxa uu xilligaasi noqday ku xigeenka agaasimaha hay'adda BIS ee iminka loo bixiyay BSF-ta. Cabdi Faarax Juxo oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xil wasiirnimo ka soo qabtay Puntland, ayaa sheegay in Cismaan Diyaano uu door weyn ku lahaa aas-aaska iyo howlgelinta hay'adda BSF-ta. Hay'adda gudoomiyihii ugu horeeyay nin Ina Aadan Bidar la oran jiray ayuu ahaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayay ahayd Cismaan Diyaano. Markaasuu ku xigeen ayuu ahaa, ayuu yiri Mudane Juxa. Juxa ayaa sheegay in Cismaan Diyaano xilka hay'adda BSF-ta loo dhiibay xilli uu khilaaf ka dhex dhashay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Mar dambe oo Cabdullaahi iyo Cadde isku dhici jireen ayaa Cismaan Diyaano loo dhiibay, Allaha u raxmade, oo hay'adda madax looga dhigay, ayuu yiri Juxa. Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in Cismaan Diyaano oo ahaa aabaha dhalay siyaasi Asad Cismaan Diyaano iyo Maxmuud Cismaan Diyaano uu ahaa nin si aad ah loo ixtiraamo. Waxa uu Cismaan Diyaano sidoo kale ahaa, sida uu Juxa sheegay, dadkii hormuudka u ahaa jabhadii la oran jiray SSDF. Cismaan Diyaano nin oday ah oo muxtarim ah ayuu ahaa, oo ururkii SSBF oo la oran jiray xitaa qayb ka ahaa, ayuu yiri Juxa. Sida uu sheegay Korneel Cabdiwahaab Maxmuud Xasan uu ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa sheegay in reer Diyaano ay door muhiim ah ay ku leeyihiin hay'adda BSF-ta. Ilma Diyaano door muhiim ah oo ilaa aabahood soo taxnaa ayay ku leeyihiin hay'adda oo shaqo ah oo ay ka soo shaqeeyeen. Hawa kala dhaxlaanay si qasab ah ha u dhacday, ayuu yiri Korneel Cabdiwahaab. Inta uu agaasimaha ka ahaa hay'adda BSF-ta, Cismaan Cabdullaahi Diyaano ayaa waxa uu khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha Puntland ee xilligaasi Cabdiraxmaan Faroole. Korneel Cabdiwaaxid ayaa sheegay in intii uu Cismaan Cabdullaahi Diyaano xilka hayay ee wiilasha ay la shaqeynayeen aabahood, wiilasha Cismaan gacan yarayaal ayay u ahaayeen, wayna shaqeyn jireen. Weliba Asad waxa uu joogay qaybta ciidamada militariga, ayuu yiri Korneel Cabdiwaaxid. Markii uu meesha ka baxay, Cismaan Maxmuud Diyaano ayaa waxa mar kale hoggaanka hay'adda BSF-ta qabtay. Wiilka uu dhalay Asad, Cismaan Cabdullaahi Diyaano, waxa xilligii uu Asad xilka qabanayay madaxweyne ahaa ama madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano ayaa waxa uu ku biiray siyaasadda Puntland isagoo sidaasi xilka ku wareejiyay. Asad ayaa 2018-kii u tartamay xilka madaxtinimada Puntland, isla markaana kaalintii labaad soo galay iyadoo oo xilka madaxtinimo ku guuleystay Saciid Cabdullaahi Dani oo iminka ah madaxweynaha maamulka Puntland. Markii uu Asad meesha ka baxay, ayaa waxa mar kale hoggaanka hay'adda BSF-ta qabtay shaqsi ka tirsan reer Diyaano. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ayaa Maxmuud Cismaan Diyaano u magacaabay agaasimaha hay'adda BSF-ta. 4-tii bishii November 2020 ayuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani wareegto uu soo saaray xilka ka qaaday agaasimihii BSF-ta Maxmuud Cismaan Diyaano, balse saacado kama soo wareegin markii bogga rasmiga ah ee BSF-ta ee Facebook-ga la soo dhigay war saxaafadeed si qayaxan looga diiday dagreetadaasi. Halkaasoo xaaladda ee cirka isku sii shareertay markii wanwaanta la galay cidda warbaahinta kasoo muuqanaysay ee odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmayay, waxa uu ahaa Asad Diyaano. Inkasto oo hadal rasmi ah oo uu warbaahinta sheegay aysan jirin, Maxmuud Diyaano isago wax hadal ah oo warbaahinta siiyay ma jirto, mana jirin sawiro badan oo laga hayay, waxaana la sheegay in inta badan kaliya uu xiriir ku sameynayo dhanka bogga BSF-ta iyo ciwaanka uu ku leeyahay Facebook-ga oo magaciisa ku qoran. Asad waxa uu madax ka yahay ururka siyaasadeedka mideeyo oo dhowaan ka mid ahaa
ururadii ku soo baxay doorashadii dawladda hoose ee qarna eel iyo ufeyn iyada oo uu ururkaasi ka horeeyay ururka ka ee madaxweyne Deni oo madaxweyne ka yahay guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube ka inuu ku leenahay ee xurka wararka waxaan mar kale idil wadaagina inaad channelka subscribe ino saartid muuqaalka la gare oo share gare si uu u gaaro saaxiibo badan qayb hoose ee commenti garagtidaada qorxoon inoo ugu dhaafo inoo muhiimi balse daawada inta laga gaaray muuqaalkan kiisiga rabbi idinkii nabadgelyo.